قوش الله ينسيو مشرحين لنا إلهي قوش عسيو برعاء الله روم ريو برعاء أوسيدن كوان أكسن إلهي إدنكي أيه نصنا لا صوص على أرك دونا وشيء عن قبض كان شيء دولة دحه كان شيء ملحوين هذا إن شاء الله عن قصة دوينا هنا هنا نعيش كبا هنا نعيش كبا نعي هنا نعي وياي كدوم يا يجي كلا هتجان كلا ياش هتجانك وطن كودن مايير كم مقالة برعو محمد حرسي أحمد أو هليو حلبان مصطفى علاز أيا صوت سي مشاريع لهورو مارينيد إيكا سعودة مقالة برعو كنميتك يهين دسمها ودوينك عصريق آه مايير كعاسمة دهر قيسا عبد كريم أحمد موغي إيا حلبان محمد دبلي أوكو سوغن مقالة برعو مايير عبد كريم أيا كبوغا دياي مايير كبرعو إيا قولها ديغانك دادالة هورو مارينيد إيا مقالة كوادان وحنا مدرسه سيبو دجرا او غادلي لبدا ماير يا خليبان محمد دبلي هذا المره هره انه كاني قدوميه اني ولكن عبد الكريم احمد بوغه يا خليبانه لا سخدا وحن كسو دوينا برعو وحن كسو دوينا مغاله اسبتال دونا وحن كسو دوينينا ان نايس كبا انا كبا ناي ان ناي وياي قدوميه ايغي كلا هتيغان كلا ياش هتيغانك وطن كودن مكا فرحات بلان بلان بينو تاي إنه ما أنت أنا كورت بكورة لي وأنا كورت اللي همشي أخ ما أنت أنا كورة لي كورت بيه هذا أنا سودو عبد كرينو مقالة هذه وإنه كلا ورقة عن دونا وعقبت باي كبير عبنتي إيو اسمه تلدون لبدي بوان وطنا بسم الله الرحمن الرحيم مركب أمور رئيسو عن دونا أنا نوهم بلي أوكي دلك واحد إنه كدونا إنه ما يرو إسكو سودو إيش شغله دوشي له maayro markay xilalka hayaan magaalooyinkooda shaqo ka qabanaya waan garan karaa maayirku duruufta ku shaqeynayo waan ku faraxsanahay in mashruucan weyn ee bedeli doona magaalada in magaalada ka socdo waan ku faraxsanahay magaaladeeda inaan imaado waxaan ugu faraxsanahay waxa weeye xilliga iyo waqtiga waayo waxaan doonaa magaaladu inay u codeyso isbedelka oo ay doorato musharaxa noqon doona madaxweynaha lixaad abdirahmaan ciiro waanu ka filayna wanaag fara badan waanu ka doonayna magaalada burco in wax badan u qabto magaalada walba ka horaysiyo waayo burco way mudan tahay walaalkay xilliga uu ku soo beegmayna waan ogaa walaalkaygii ka horreeyay duruufta ku shaqayn jirayna waan ogaa xaaladda burcana waxba iguma isaganayn waayo guddoomiyaha golaha maayarada jamhuuriyadda soomaaliland baan ahay magaalada burco waxay u baahan tahay gacanqabadka dowladda dhexe ilaahay idinkii musharaxeennu wuxuu noqon doonaa ka gacan qabanaya golaha deegaanka magaalada burco si burco markaa ay u hesho horumarkii ay u baahnayd dee magaalada haddaan soo galnay waa dhownahay waa magaaladeedii waa magaaladii awoogay waa magaaladii abtiyaaladay waa magaaladii dadka aan jeclo dhamaa ku noolaayeen marka magaaladana insha allah waan ku faraxsanahay way ila noqon weyday maalinta codbixinta inay gaadho anigoon anoon burco soo salaamin kambeynkii ololi wey naga dhammaaday laakiin dadaalkii kale albaab garaaca kicinta dadka dadku inay kaadhkooda soo dhawaystaan oo dhan baa inoo hadhay marka insha allah baraarug iyo wacyigelin unbay imankay inoo tahay ee ololihii isagu uu dhammaaday guusha allah ina siiyo musharaxeenana ilaahay guushaa siiyo burca allah horu mariyo burca oo sidan ka wanaagsan ilaahay idinkii ayaynu sannadaha soo socda arki doonaa waa heshay gacan qabad ka heshay dowladda dhexe ka heshay madaxweynaheeda insha allah soomaaliland ha noolaato burca ha noolaato gudaamiyaha isbedel doonka madaxweynaha ayaa 413 u hadhay cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ha guulaysto wadani ha guulaysto marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa cabdikariin axmed mowge oo waqtigoo cidhiidhi ah aynu arki yacni qiyaasi karna xaaladda uu ku jiro inooga jaray waqtigiisii inuu burco soo booqday intaan doorashada aanay gaadhin 13 noofembar taa waan uga mahadcelinayaa maayarka burco iyo xildhibaanada kale kusoo dhaweeyeena waan ugu mahadcelinayaa reer burco iyo reer soomaalilandba fariin baan maanta u dirayaa waxaynu haysanaa janis maanta laba cashay nooga hadheen guushii 3 nooga hadhay codkeennu soomaaliland buu badbaadinayaa cabdiraxmaan iyo inteena garab taaganiba waxaynu nahay gurmad doonaya inay badbaadiyaan soomaaliland toddobadii sanay dowladda kulmiyay xukunka haysay maamulaysay dalka waa ogtiin raadadka ay ka tagtee taariikhda geli doona ee madow reer burcow reer soomaalilandow meelaad joogtaanba waa inaynu badbaadinaa soomaaliland oo ku badbaadinaa codkeenna oo aynu ku badbaadinaa
isku duubni walaalnimo iyo inaynu sameeyno change la taaban karo Cabdikariin Axmed Moogi Cabdikariin Axmed Moogi sidoo u bedelay anigu waxaan ahaa ilaa maalintii la aasaasay waxaan ahaa xisbiga la yiraahdo wadani ilaa maanta dheema laga maqan buu ahaa Cabdikariin iyo rag kale oo badani ba waan soo dhaweynaynaa aad iyo aad baan idiin salaamayaa fahmi kaysa xirsi bulsho TV bro.